su-aasha waxaan maqlay naagaha ragga ayay ka kacsi badan yihiin halkan xeshood ayaa lagu asturay marka hadalkan ma waxaa laga qaadanayaa haweenka inay ka qooq badan yihiin nimanka waxaa rabaa in aad iga jaahil bixisaan arintaas fadlan jawaab kacsiga dumarka iyo kan ragga yaad daran jawaabta marka hore waxaad ogaataa dadka inay ku kala duwan yihiin dareemaha ilaahay ku abuuray qof kasta qabo ayaa la abuuray wuxuuna leeyahay dareen loo xadiday waa sida xanaaqa iyo farxadda iyo qanacda iyo damaca iyo sabirka oo kale waa sifooyin arsaaq ka mid ah dadka way ku kala duwan yihiin wiilal iyo gabdhaba kacsiguna waa sidaas marka qof qof loo eeg dadku waxaa dhici karto gabar heblay inay marka kacsi badan tahay habeel taas macnaheedu ma aha dumarka inay ka kacsi badan yihiin ragga guud ah sida sugaan marka lasoo duduubo sheekada waxaa ka kacsi badan ragga taasina waa arin mandeeqi ah binu alqiyaan ayaan tilmaamay markuu ka hadlayay xikmadda ku jirto in loo baneeyey ninka afar naag wuxuu tilmaamay taas waxay tilmaameysaa ragga inay ka awood badan yihiin xagga galmada laakiin way dhici kartaa xaalado gaar ah sida gabar mucyan ah inay tahay mid dareen xoog leh sida kale iyo nin aan dareen badan lahayn marka hadalka la dhahayo dumarka xishood baa lagu qirayaa ee ragga way ka dareen badan yihiin sax ma ahba weliba xikmad kale ayaa ku jirto naagta markii ay tahay gurijoog oo aysan shaqeynin dareenkeeda kacsigu wuu daranyahay laakiin markii ay soo daaleyso oo ay shaqo aadeyso sidaas ma aha waayo waa damaysaa raggana iyaga oo shaqo ku jiro ayay dareemaan kacsi oo maanta oo dhan banaanka kasoo shaqeynayo marka qaarkood kacsi waa jira haweenka qaar waxaa ku dhacayo jiro kacsi ah maanta oo dhan waxay rabtaa in ay galmo sameyso kama dhargeyso hataa haddii ninkeedu maalintii dhowr jeer ku sameeyo galmada weli ayay kasii qaadaysaa raaxa sariir